السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دواد من أكاديمي تكنولوجي كاني وكورسكي أن كبرني حرفت دا كمبيوتر كا إلو يقانو بيسي كمبيوتر كا كارحان أوبريتن سيستم كا ويندوز 10 حتى با عشر كاني وعشر كاني أفراد وحاني كو قادم دونا هدي الله ودلو انقلاضو سيدا كمبيوتر كا لوغو حدو باسود أما با حبك كمبيوتر كا أدوغو سميسان لهايد سكورتي حتى با إن شاء الله تعالى أنو سعنو وحاني كبرا دونا qaybta ugu muhiimsan ama baba qaybaha ugu muhiimsan ee raadada ee la barto computerka oo ah sida password lagu xidho waana ku ugu muhiimsan hadaba waxaan tagi doonaa qaybtaas ay ku qoran tahay start menu ayaan tagi doonaa dan waxaan ku qoran doonaa click dan waxaan tagi doonaa user key aan tagi doonaa halkaas user phone kayga yaani waxaan ku qoran doonaa click dan markaan click ku raado waxaan tagi doonaa qaybta ugu sareysa ee loo yaqaan change account setting change account setting markaan tagno waxa ku soo bixi doona shaashada labaad ee noocana dan waxa tagi doonta qaybta qoran tahay sign in options ka marka ay tagtid waxa ku soo bixi doona dhamaan waxyaabaha sidan oo kala ah hadaba intan waxay u baahan tahay inaan ku fahansiyo insha Allah ta'ala dhagtaada aad u fur oo intan inta ku sharaxayo si fiican u dhageyso maadaama ay tahay security ama halkii computer-kaaga aad password-ka kaga xidhanaysid qaybtan sign marka aad dooratid insha Allah sign in options ka marka aad dooratid waxa ku soo bixi doona sidan wuxuu ku manage how you yani sign to your device yani maamul xagga laga maamuli karayo yani computer kaaga manage kiisa yani imsa yani hadaba wuxuu ino ogol yahay imsa password aan ku xulana ayuu ino ogol yahay Windows 10 yani Windows 10 Windows sida kale wuxuu kaga fiican yahay hadda ayaad baran doontaa okay qaybta ugu sareysa wuxuu kugu dhig waxaad ku xulataa waa face yani wajigaaga ku xiro password ahaan ugu xiro yani computer kaaga oo hub face ugu xiro qaybta labaad wuxuu kugu wari waxaad ku xirataa fingerprinting sool kaaga ku xiro ama fartaada ku xiro ayuu kugu wari qaybta saddexaad wuxuu kugu wari waa bin ku xiro waa windows bin baa loo yaqaanaa ayuu kugu wari ku xiro qaybtan afraad wuxuu kugu wari waxaad ku xirataa waxa loo yaqaan security key oo macnaheedu tahay flash ku duub password-kaaga dan flash kaga fur flash baad gelinaysaa uu ku duubaya password-kaaga dan flash taas ayuu kaga furayaa computer-kaaga waana waxyaabaha cajiibka ah uu leeyahay Windows-kani tashanaad waxa weeyaan waa password-ka caadiga aan isticmaalo waa password oo password haddii maqashid waa laba oon waa number iyo yacni tagas waa qoraal ama magac ha noqoto ama number ama tiro ha noqoto qaybta ugu dambeysana wuxuu ku wari kaga duwan yahay Windows-yada kale cajiibka ayaduna waa picture password password-kaaga waxaad ku xirataa picture buu ku wari okay hadaba inagu ta muhiimkan isticmaalayna waxa loo yaqaan waxa weeyaan waa password intaas marka soo fahantid inagu tan isticmaalayna maanta ama ba 10 kan uu ku saabsan yahay waa qaybtan loo yaqaan password password baan dooranayna markaan rabnayna password ku xirano een hadda ardayga toban waxaan ku siinayaa anigu inaad iskaga xiratid ka loo yaqaan password iskaga xiro taas ay iga tala aniga waxaan tala kugu siinayaa inaad iskaga xiratid password qaybta ku qoran tahay okay password baan dooranayaa anigu marka password aan doorto waxa ku soo bixi doonta halkaas oo ay ku qoran tahay add ayaa ku soo bixi doonta oo macnaheedu ay tahay gali password ka aad rabtid hadii computer kaagu password hore kugu jiray waxa ku soo qori doona change password markaas yani change marka aad dooratid password ka hore aad gelin doonta dan ka cusub ayaad gelin doonta balse hadii computer kaagu cusub yahay ama hore aan ugu xidhnayn password sida kaygo kale aan ka furay imika si aan idinkeedu ku tuso password ka marka aan doorto waxaan oranayaa arban oranayaa dan ar marka yiraahdo halkaa wuxuu ku leeyahay new password gali dan password ka mar labaad ku celi dan hadana waad gelinaysaa dan sidaasi ayaad nagasti oranaysaa tusaale ahaan oo kale imika hadii aan ku qoro aan geliyo u fiirso hadii imika aan geliyo u fiirso hadana mar labaad ku celiyo aan mar labaad ku celiyo u fiirso hadana u yara fiirso isaga iyo qoraal caadi aan gelinayaa 2020 baan ka dhigayaa bal hadaba nagastay aan idhaahdo xagga muxuu kugu wari contact your password u fiirso erer ayuu gelinayaa yacni halkan muhiimadda ugu weyn waxay tahay in aad magac ka gelisid tusaale kale hadaan waxaan qoran Man Academy u yara fiirso automatically account magacaygi ayuu sidaasi igu bedelaya marka saddexda hab waxaan kugu tusay aan dib kugu yara celi aan kugu tusay
إن أنا هالك عمرس مرس الدحاد أنا باسول كا جيل صوبت أنا جو قرية حويا الربكو صو صاري أمك هذا هالك باسول كو قرام مرس الدحاد الربكو صو صاري سيد مركيو كلا دن مركاو أنا كو قرتا وحاط بهن تهاي أكون كاجا مركا أنا من أكاديمي أنا كو قري مركا نجستي أنا رنيا dan marka nagasta iraado dan wuxuu soo saari doonaa qaybtan ugu dambeysa oo idina aad oran doontid finish marka aad finish tiraadid sidaas ay computer-kaagi ugu xurmeeyo password aan insha Allah ta'ala 10 kan waxaan ku baranay maanta sida computer-kaaga aad ugu xuraysid password insha Allah ta'ala wayno 10 kashanaad hadduu Allah wadaa idmo inta koraysana assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.